مدعونا جمهورية الصومالية المدن أحمد محمد محمود سيلايو مالنتي لبعض مرتقاد رسمية كتشوغا مغالا دا دي سبب حرون تودن كي توبيا عيا دولة دي توبيا وغا مهان نقاي ماموز كي لو سمي لغونا قابلة انتي اي سعوتي مناسبة دي لغو قبتي فقراها عان كاهي مسكال اسكوير مغالا دا دي سبب حرون تدل كي توبيا تاسيو لغو برور دي غيي رئيس الوزارة هوري دولة دي توبيا مالا سناوي ولوا تدوات كور كو غيريو دي دل كبلشم مدعونا جمهورية الصومالية المدن أحمد محمد محمود سيلانيا وحا وشيغين مالا سناوي وها هو قمية لحسوسا دونو كبحي غارة دا أفريكا قودة هانيا غارة هم بغيس كا أفريكا كاسيو حيدي دي چريد أدا كتا غنو سو چرين أهلا لها دل كجمهورية الصومالية لان دل كيتوبيا يدد كيدبا و تد عينو آديات سو دونا هاي شارنا هاي وهو رقبس نغرد حيو مدحو برامسر كي كيريو دي وها ننوين وكبحي كيسك أفريقيا أفريقيا عامهان إثيوبيا قلماها وحوها دينان محوها حديد آنو لاهين سومالي لان أول أكسن مدحونا جمهورية سومالي لان وحا وشيغين سومالي لان أي مرول بلا شغين إيسو رئيس الوزراء عصوبة دولة دي إثيوبيا هي دولة دي سا وحانا وطلما ميسيدا إلا قم مارمان كاو تاين لسياد كي حديد كالابا جيسود كاهي ودحي سومالي لان إثيوبيا سومالي لان مرول با diyaar bay u tahay weera la shaqeynaysa si buuxda ula shaqeynaysa prime ministerka cusub ee hawsha qabanaya iyo mas'uuliyiinta Ethiopia markastaba labada dal waa laba dal oo jaara Ethiopia waa dal weyn oo madaxdi waa afiski oo yuga ka furan weynaba ka furan waa dalka ugu weyn deeska Afrika iyo bandhigadeena tan inaguna waa dal aan saaxiibnahay dana badan iyo masaaxiib badan isaga ka xidhan yihiin waa khasab waana fiicantahay waana wanaagsantahay waanu ku dadaalaynaa waana sameynaa sida walba xiriir wanaagsan uga dhexeeyeen xiriirkii wanaagsan laga dhexeeyo uu socdo oo dhinac walba la jeeyo walba haday nabadgelyo tahay haday karaasiga tahay haday warshadeynta siyaasadda tahay iyo muxuu ahay dhinacii loo baahdaba ka warshadeynaa insha Allah ta'ala geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud waxa uu kormeer ku soo maray safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia waxana uu ku urgalay hanaanka shaqo ee safaaradda isagoo warbixinana ka dhageystay safiirka Soomaaliland ee dalka Ethiopia mudane Aadan Nuux Dhoole iyo ku xigeenkiisa mudane Ayaan Le Salaad Diriye iyo sidoo kale shaqaalaha ka hawlgala safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa muqaalka safaaradda Soomaaliland waa mid u dhisan si heer caalami ah waxaana indhahaaga soo jiidanaya markiiba albaabka laga galo safaaradda Soomaaliland oo lagu qurxiyay calanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana geesaha kaga beegan safaarada dhowr ah oo ay leeyihiin wadamada Koonfurta Afrika Senegal Ivory Coast Benin Mozambique iyo qaar kale oo tiro badan madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Sillaayo waxa uu maalintii shalay booqasho ugu tagay xaaskii iyo caruurtii uu ka baxay ra'iisul wasaaraha hore ee Ethiopia Male Sanaawi oo uga tacsiyay geeridii ku timid halkaasii oo uu baxmaamuusna u dhigay madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Sillaayo waxa uu sheegay in xiriirka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Ethiopia uu sii xoogaysan doono isla mar ahaantaas inay xukuumadiisu si wanaagsan ula jaanqaadayso ra'iisul wasaaraha cusub ee dawladda Ethiopia Haile Mariam Desalegn waxa sidoo kale xusid mudan soo dhawaynta iyo qiimaha balaadna ee dawladda Ethiopia ay ku qaabishay madaxweynaha iyo wafdigiisa maalintii shalay ahayd ee uu madaxweynaha Soomaaliland ka qayb galayay aaska qaran ee loo sameeyay ra'iisul wasaaraha hore ee dawladda Ethiopia Male Sanaawi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Sillaayo waxa uu sidoo kale kormeerkiisa si uu ku soo maray safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ka muuqata qayb la mid ah safaaradaha wadamada dunida waxaana sidoo kale adarkaysa in aanay waxba ka dhinayn safaaradda Soomaaliland oo ay sidoo kale haystaan mas'uuliyiinta ku sugan ee madaxweynuhu u soo eegmay kaalab diblomaasiyadeed waxay tani muujinaysaa in aqoonsiga Soomaaliland ee dalkayn ku sugan ee Ethiopia loo oran karo marka gees loo dhigo in aanay waxba ka dhinayn oo maasi maxamed awale